ملتريغا ميانمار ايا لاوريغي اوود دالكاس كادي مركي اي حابسيغا او تحابين اونغ سان سو كي او حسبيغاد او تلادها يو ايا سياسيين كالي تلافيشن كا ملتريغا ايا شيغين حالد ديگ ديگاه ميانمار لغو سوروغي مدسان ادا افكان بيغا ايا كسو بيغم ايا كادي مركي اي حكومة دار ريدكا ايا تاليس كا ملتريغو اسكو خلافين نتيجة دورا شادا ساند كي هورا كاد عادي ميانمار حسبيغا انا لدي اي هو غاميسو اونغ سان سو ايا دورا شادي نوفمبر كو هلي كراس تا بارلمان كا انكو في si uu soo dhiso xukuumadda cusub balse ciidamada ayaa sheegay in codayntaasi ahayd mid la musuqmaasuqay ciidanka ayaa dawladda ugu baaqay inay dib u dhigto kalfadhiga baarlamaanka oo lagu waday inuu qabsomay isniinta maanta afayeenka xisbiga NLD Mayo Mant ayaa wakaaladda wararka Reuters khadka telefoonka ugu sheegay in suukay madaxweyne Win Myint iyo hoggaamiyaal kale la qabtay aroornimadii hore ee Saaka waxaan rabaa inaan dadkeena u sheego in aysan filcelin degdeg ah sameyn waxaanan doonayaa inay sharciga raacaan ayuu yiri isagoo intaa ku daray inuu filayay in isagana la xiri doono warbaahinta ka soo waranta waddankaasi Myanmar ayaa sheegay in askar lagu soo daadiyay wadooyinka caasimada Naypyidaw iyo magaalada weyn ee Yangon khadka telefoonka iyo internetka ee magaalada Naypyidaw ayaa go'an sida ay ku soo waramayaan warbaahinta Myanmar askarta ayaa sidoo kale tagay guryaha madaxda wasiirada ee gobolka dhowraha iyagoona ka haystay sidaasi waxa yiri xubnaha qoyska sabtidii ciidamada qalabka sida Myanmar ayaa balan qaaday inay hoggaansamayaan dastuurka iyadoo uu jiray waraac laga qabo inay isku diyaarinayeen inay FKMB sameeyaan waa tumo hoggaan haweenada hoggaamisa waddankaasi ee Aung San Suu waa gabadha uu dhalay geesigii xurriyadda dalka Myanmar ee General Aung San waxa la dilay iyadoo laba sano jira wax yar uu ka hor markii ay Myanmar xurriyadda ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska sanadkii 1948 Mr. Suu hadda waan jimicsada caafimaadka charger maysa ha haajo tiyar iskuulkii ma geysay ha ay charger maysa charger ha azumadii baan joogaa azumadii suksu Asso. Hello. Hello. Charger my son. Wani ma ha ka qaldan maanta dhan telefoon baad ku hadlaysaa. Charger no wad noweydiinaysaa. Aniga hayla yaabina waxaan isticmaalaa adeega Murad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo kaliya. waxaad isticmaali kartaa adeega Murad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo kaliya hadal oo hadalin